بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك سجن على ذلك الجوكتان ومركا لأي ايرو تي في يبرنامج كيني أرليا مانتا أو بيغن عن ترى لابا قرابا إذن سوى تبيني أرليا مانتا وحن أقاهل دوننا دور قضب أو مهيم مرنتي وحا برنامج كيني نغو مرتيا إنجينير محمد عويل أو جوغا مقالة مقدشة إنجينير محمد عويل وحا وكمي ديه دان يدار دار أرليا كشاقية مقالة مقدشة إنجينير وادي مغلسة سوما سيوانا فيصل وهاجاك انجينير سيان اوسو غودا غلنا ددك waxaan ka raal gelinaya xogaha mir dhow aan dib u dhacnay en su'aashayda koobaad ayaan kugu soo dhaweynaya darka en xurgufta siyaasadeed ee bariyahan u dhaxeysay inkastoo la xaliyay mudanayaasha kala Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed bal maxay salka ku haysay reer awdal si xaqiiqa ga jireen arintaasi soo dhawo en maastareed en wariye Faisal adii iyo teamkaaga een hadii si fiican la yarfeeyo wanaagsan in la yarkareeyo ku bay sheegi arinta hurgufta gacan ku samayska Cabdi Xaashi iyo wax la yimaayo Mahdi Guuleed ee leeyahay kuraasta waxay isku hayaan gobolada Waqooyi ee Soomaaliya cidda maamul lahayd maadaama gobolada Waqooyi ee Soomaaliya inaan hadda lahayn maamul goboleedo laakiin la rajaynayo mustaqbalka in loo sameeyo maamul goboleedo sida shanta maamul goboleed ee hadda jira iyo gobolka Banaadir taasi waxay keentay balciddii lagu soo hagaagi lahaa ma aan dabiiyo kontan kursi oo leeyihiin beelaha degan Waqooyiga balciddii oday u noqon lahayd arintaas oo aad moodo in haddii la ku roo yahay si loo siyaasadeeyay oo rabitaankii dadka beelaha kuraastaale la afduubay oo loo sawiray picture ah iyada Cabdi Xaashi oo Mahdi Guuleed picture kaas oo actually sax ahayn haddii se ay su'aashadu u dhigan tahay maxay isku hayaan xuquuq ka bilaabmay waxaan aad u jeclaan lahaa inaan xoogaa background yar aan ka waramo arrimaha doorashooyinka dadban dowladda federaalka Soomaaliya hirgali 2016-kii maanta 2022-kii ku horeeyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya sidii uu burburay nidaamkii siyaasad bare ee dowladda dhexe lix iyo labaatankii Janaayo koob iyo sagaashankii waxay ku qaadatay in bal nidaam dowladeed oo dambe oo la isugu yimaado la dhiso sagaal sannadood iyo sideed September ayaa dowladda lagu rooyahay August aakhirkeedii ilaa September ayaa lagu doortay carta dowladda ku meel gaar ah oo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu aaminayay allaha caafimaadka u barakeeyo waxaa ku xigtay in Bagaati 2004-tii oo Cabdillaahi Yuusuf Sheekh Shariif oo Jabuuti ah oo dowlad wadaagii baarlamaankeedu 1504-tanka kor u dhaaftay waxaa ku sii xigtay Xasan Sheekh Maxamuud farmaajo hadaba dowladdii wadaaga ahayd Xasan Sheekh Shariif ee baarlamaanka faraha badnaa isfahaysigii asmara ee dibuqraynta Soomaaliya ee ARS loo dhaliyay iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ee markii dambe uu Cabdillaahi Yuusuf Sacad Siin dooro oo Nuur Cadde Allaahu naxariistay labadoodaba Nuur Cadde oo leader garay jiray dowladdaas marka ay soo dhalatay mandate-keedu wuxuu ahaa dhameystirka 2 sanadood iyo bad bay ahayd waxbay ku darsatay markii dambe sanad bay ku darsatay ujeedka dowladdaasi waxay ahayd in ma garanaysay ku meel gaarnimada bal laga bixito heshiisyo badan bay gashay oo ay sameysay dadka gudihiisa sameysay Garoowa 1 iyo Garoowa 2 iyo Muqdisho iyo arrimahaas taasoo qaadkoodna ay keeneen Kampala Accord nuxurka heshiisyadaasi wuxuu ahaa uun but in at least in la isla garto nidaam lagu wada shaqeyn karo
marka dastuurkii Soomaaliya ee Cabdullaahi Yuusuf uu ka tagay oo iska casilay wuxuu ahaa dastuur ma ahayn waxa qarameed buu ahaa charter way waxa ay u suurta gashay dawladdii Miqlaado Cabdiwali Cali Gaas madaxweynaha ka ahaa Sheikh Shariif in bal dastuurka dastuurka meel gaar ah lagu sheego sidaas looga baxo dowladnimada meel gaar ah dastuurkaas 1925 xubnood oo Soomaalidu ka kooban oo qaybaha kala duwan ee bulshada hubiyahanay haween meelaha nooc walba kala duwan oo 1925 xubnood gaaray oo la oranayay Constituency Assembly ee dastuurkaas asaasiyay dastuurka meel gaar ah stiil wuxuu aftimi ku noqdo dastuur sax ah noqonaya waxaa la isla gartay in sidaa looga baxo dowlad haduu alla ku roon yahay dhammaystiran oo laga baxo kumeel gaarnimada si loo hirgeliyo habka hirgelinta federaalka kharash badan ee dowladda lagu bixiyey waxaa xasuustaan shirkii maamul goboleedada ee Jeffrey Cameroon Soomaaliland ay ka mid ahayd la isugu tegi jiray meesha la yidhaahdo London oo Sheikh Shariifna ka mid ahayd haduu alla ku roon yahay sidaas ayay dowladdaas Sheikh Shariif waxay tiri beel walbaaba odaygeedu haduu la ku roon yahay xaq heeno xilibaan kuma tiri marka beelahu iyaga u lahaa xaq inay xilibaan ku gaadhaan waxa xasan sheekh bay yimid xasan sheekh wuxuu keenay sanadihii 2016 ugu badnaadaan madashii wada tashiga qaranka aragti ah badin laga gudbo horta xasan ku guuleystay inuu nidaamkii hirgelinta federalism-ka uu hirgeliyo oo maamulqabeedo oo waxa uu sameeyo waga waxa jiray dowlad ku roon yahay badlan marka laga tago Soomaaliland iyo dunida kale oo wax inta kale ma jirin waa usurtowday maamulka Hirshabeelle xogaa ku yara dheeraaday isna 2016-kii ayuu ka gaarsiiyay aakhirkeedii oo bilihii dambe 2016-kii way wada shaqaysiga qaranka waxa bila ay socotay iyadoo maamul goboleedkaas Hirshabeelle uu dhisay cid kuma taleysan aanu jirin sida kadaalig maamulka gobolada Waqooyi marka laga tago nimaas siyaasiyiin cid kuma taleysay ma jirin shirkii 2016-kii bay dhaba lagu qabtay madaxa shaqaysiga qaranka June qodobadii ka soo baxay waxa ka mid ahaa qodobka sidaad baan maraynaya inuu ahaa in in raasta beelaha degan gobolada Waqooyi hanaan gaar loo sameeyay hanaankaas waxa ka soo tala bixinaya baaliga gudi ayaa loo xisaaray sidaas ayay hawshu u ahayd oo lama dhihin in hebel egas iyo hebel way ba mashada kumay sida guudna arrimahaas waxay u stigayeen gudoomiye hore ee baarlamaanka sagaalad Mr. Jawari gudoomiye samarkaan gudoomiye ka noqday baarlamaanka tobnaad oo laga qaaday xilligan dowladda farmaajo hadaba shiiskaas iyo habraacyadaasi koob iyo kontan ergoobu ay u dhigay beeluhu still waxay ahayd mid haddii lagu rooyo xukumayo suldaanka guud kursiga beesha ama beelaha uqooy maanta meel lagu dhaxay shirarkan magaranaysa ama duusama reeb 1 2 3 dhahaa Muqdisho 17 September kaas meel ay kaga qoran tahay wada tashi hal sameeyo ma jirto sheeka ah waxa la keenay Umar Cabte Qaarib Maxamed Umar Cabte ayaa tii hore si waday oo looga dambeeyay dad reesan tan looga dambeeyay iyo Maxamed Cabte meel looga dambeeyay ku qoraydo jirin oo haday noqoto madasha wada tashiga in kala raad jawaari baa isna qayb ka ahaa wuxuuna qosas ayuu ku iimaanayay oo cid gacanta marka ugu jirto oo dhaaragtii in foolfur u lahayd ma jirin marka aragtidan khilaafka ah oo Cabdi Xaashi ku dooday uu leeyahay gobolada Waqooyi kursiga ugu sarreeya aniga haya aniga ay tahay in la yoosto ninkan kale uu leeyahay aniga ah executive ninkii u sarreeyay hawlaha doorashooyinkuna waa executive ma aha hawla kana labada su'aashu waxay tahay labaduba xaq ma u leeyihiin inay howlahan ka farageliyaan howlahan waxeeyaan
okay een arimaha la isku hayaay een waa arimahaas een labada dhinacba dhinacba dhinac kale oo admoosina bunbunay beelaha een siyaasiyinta gobolada oo qoyina ay kala taageerayeen een wari een ma maqlin cid labadoodaba ka soo hojeeda oo alternative ka hadal raadinaysi iyo siyaasiyinta musharrafiintu ay ka fikirayeen ninka staaba inuu qolada kalaba ay taageero ka xiro si uu kursi u gaaro mana jirin aqoonno ka madax bannaan musharrafiinta iyo siyaasiyinta gurdu ku dhaxeeyo jigeen kara xeerar aan cawaaqibkooda leh oo arinta ka hadlayna ma jirto taas waxa keentay in magaranaysa ay noqdo maqaaxi siyaasadeed oo la kariyo la dhiro qoygii baa iskhilaafsan hiru qoygii baa kanaari bayna leena baasad naad loo maqlisteen leeyiri qoygii ayaa heshiyay Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed waxa sii xoojiyay marka Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed waa labada nin oo caas ah aan ahayn labada reer oo qoyi ah dabcan hadii Mahdi Guuleed uu ubeeshis ay ugu dhimatay oo minitigi odayaasha beeshisaas ay siiyeen authority-ga anagu ma ogin xitaa taa lafteeda ma filayno marka haddii beelahaasi ay kuraastiisa uu matalayo Mahdi Guuleed haddii wax u goynaya dadku qancayaan is good laakiin lix iyo afartan kursi ayaa qalka hoosaa awdal waxay leedahay hadduu la kulmo yahay 89 oo noqonaya 17 kursi aan 17 ka aqalka sarana awdal 3 bay leedahay guud ahaan 17 kursi ee qoyiga awdal 20 kursi ayay leedahay 17 kursina waxa noqonaya beesha dhexe hadduu la kulmo yahay cid arintan garab socotay oo lahayd wadbugida loo saaray xal kale lagu dayay minna ma jirin marka waxaas leeyahay background waa khaas waa aad baad maasan tahay waqti dheer baan ku jirnay qodobkan aad baad maasan tahay sida qiimaha leh u soo aad uga falanqaysay waxaan u gudbayaa qodobka labaad inkastoo qodobkan insha Allah barnaamijyadeena dambe su'aalo badan way ka taagan yihiin oo ku saleysan waayo reer waqooyiga la heshiisiinaya ama isdilay waayo su'aasha ay inkastoo dadku isweydiinayaan taasan dib baan u dhigan doonaa adoo soo koobaya isbeddelka ku soo foole la filayo imika dowladan cusub ay dhalan doonto bulshada arliya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee shacab iyo madaxba leh maxaa laga fudan karayaa xageysa kaga jiraan soo dhowa marka community-ga reer awdal federaalki waxay noqdeen community labadan garab ku kala biiray siyaasiyiintoodii aqooyahan kaloo dhexdhexaad oo hawsha tan u qabanaya ayna jirin midaas oo kulay Ismaaciil Xumadoodii iyo hawshoodii iyo kosigoosiga iskale in magaranaysaayay kala faylaan arrinta ah Mahdi Guuleed Mahdi Guuleed waa ra-iisul wasaare ku xigeen ku yimaada wareegtada ra-iisul wasaaraha maaha inuu madaxweyne magacaabo oo baarlamaan horta ku ra-iisul wasaare ku xigeen ku baarlamaan oo madaxweyne ma magacaabo wuxuu wareegtada uu wasiirku ku magacaabo yahay buu ku magacaabay ra-iisul wasaare ku xigeen kuna waxyaabaha uu qabtay waxa weeyaan waxyaabihii ugu biigmado ra-iisul wasaaro oo xitaa maaha wasiir xitaa awliisi iyo samada banaan maaha marka kuwaashan ma shaqada dalana waxa weeyaan Mr. Bailey oo ah wasiir reer awdal ah oo wareegtadu ku dhagacaaban yahay ninka la dhaqdo Mahdi Guuleed wareegta lamida ku magacaaban wasaarad qiimo la fadhiya oo qiimo u leh mujtamaca Soomaaliyeed miisaan leh ahna nin wakiisa lama qalayo dabcan waxa weeyaan 17 ka xildhibaan minitiga kursiga ku leeyihiin federaalku afar waa gabdho todobaadna waa wiil marka labada aqalka sare qodiya ma aha dad wasiiro iyo wax noqon karo oo involved oo odayaal ahaan bay u tagay aqalka sare sagaal ka aqalka hoose lix baa rag ah ixda ragga waniga ku leeyahay ku jira hadii madax taaban lahaa ma soo taaban lahaa dabcana siyaasiga
ugu aragti dheer macnaha xagga siyaasadahan aad u fahamsan nasib daree noqotay in arrintan qaybtiisa ka noqon waayo wuxuu eeganayo garanaysaa ku kilibisa cabsidaana stil nooma muuqan isna caqalada wax ka hor taagan oo meta ku sheegaya ma jirin xeer ahaan na waa u lahaa inuu idhaahdo un wixii reer ah ogola ciisii gada kursi aniga ah wasiirkoogii aniga ah garanaysaa ninkii odaygoogii oo wada matala guud ahaan soomaalina wan matala laakiin haddii xil sareen noqonayso dalabaataga kursi aanaa ugu sarreeya oo intu guddi sameeyo isku dhafan dad ma garanaysa aan interskareynayn kursiga positionka oo maslaxadda guud ka shaqaynaya yahana aan shaqo kulahayn waxan in ma garanaysa ay guddi loo sameeyo oo sidaas doorasho xalaal lagu qabto ma garanayn waxay noqotay inuu aamuso halkan mucaaradku qolyo kale oo iyaguna ay hawshaad garab socdaan inu ma jirin aqooyahan kuna dee dasitar waa aragtaan cabdi ismaaciil samatar oo waa u campaign gareynaya aan dhahre in cabdi xaashi uu xaq u leeyahay loo dhiibo isagoo walow musharaxa isagoo cabdi maanta kursigan uu raadinayo shalay 2004 markii bagaadi la joogay 4 kursi baa communitygan gada kursi ay ku luus gareeyeen power sharing ya adu kuraastan rabo oo maanta dee xuq ugaado xaqiiqda in qabaayil in qabiil lagu daba faylayo qof kasta kursiga siyaasada kusoo galaya kursiga reerkiisa ay tahay de aqoontiina fartaabeed shalay 4 kursi uu la luus gareynayay oo foormarada lagu xiray inuu wax ka qabto isagoo weliba ahaa dadkii UN-ka wax ka qorayay bilna blockiska ahaa bilcagsi ma samaynin waxaa hadda arrinta xagga ninkii dadkay wada shaqaynayeen oo laga xusi karaa ninka la yidhaahdo Sikiri Xaaji Aadan senatorka ah beshiisu oleel kasa waa inaan beelaad ku dhufto ay nidaamka 4.5 ka dhigaya kama si dadku u fahmaan baan ka wadna oo hal kursi kulahayd golaha shacabka 4 kursi oo kale ugu soo daray aban isagoo dadkii umahaa UN ka mid ahaa weliba position aad u hooseeya fadhiyoona fadhiya position maanta fadhiyay joogay marka cabdi samatar ee garana saaday kala talinayay arrimaha shirkii dooreed iyo dagaati marka maantana inuu shalay qabiil ma rabo maanta inuu kursi reer oo reer awdal uu soo doontay oo weliba sida gudnimada u sameeyo tanisa darada jirta reer awdal inay fahmaan contextka ay tahay arrimaha markaa jirana ay sideeda ay garana saaday wax hadlaan oo ilaahay baa nahnu qabaayil laga dhigay haba saaxatay maalinba meesha taagan tahay waa in wixii la waxeeyo iyadoonan aan la oranayn waa qabyaarista wada wax 4.5 marka qoliyi mucaaradka iyo xaggaasna noqotay cidbay isma weydiinba ma la heli karaa xal labadooda ka duwan dabcan waan aniga waxa aaminsanahay in la heli karo oo guddi reer waqooyi ah oo qoyahana la saari karo guddigaana uu soo magacaabi karo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal oo ah nin kasoo jeeda baydhabo oo dhex u noqon kara reer waqooyiga guddigaasina guddi reer waqooyi beelaha beelahan lagu qaybsado oo qoyahana aan waxan interest gareynayn guddigaas ay guddi doorasho soo saaraan sidaana doorasho xalaal lagu qabto oo looga maarmo waxaan haddii la kuuroon leeyahay cabdi xaashi iyo kan kale iyo wax shaqeynaya samaha marka aniga nimanka reer awdal ee aad u weydiisay waxaa dan ugu jirta labada midada ugu jirta labadu way ku gud waxa weeyaan way ku baxdilay inay isbaxdilaana waxa keentay inay accept gareeyaan in maanta ay labadan ku gorgortamaan maxaan oo la yidhaahdo adigu ma waxa tahay tii cabdi xaashi watay baad waxa tahay waxaan isee wax si loo wadanaya iyo are awdal inaad kursigaaga aad doonato ee laba inoo beesha dhexiya hadii kuraasooda isku haystaan except them laakiin adu kamid ma tihin kuraastana beelaha lagu matalaya marka arrintu waa taas waan maranayaa danan ugu jirto wayahay waad mahadsantahay waan kasii gudbay doonaa waxaan ugu tallaabaynaa xagga iyo gobollada waqooyi somaliland waxaa jiro arrimo badan oo dadku shacabku reer arliya isweydiinayaan su-aal nuxurkeeda yahay ayaan soo xoorinayaa dad badan baa waxa ay qabaan marka laga hadlayo suuqa siyaasadda ee somaliland
دات كره أرليا مرير أوضل أما برشاد المجتمع قد برسي دات ميسالة كما يسقيب قلن سوق سياسة الصومال الآن أو إنت بضن وحي كسوه الجيدان أما يكمل السوقسيين نظام الصومال الآن أرك تدارسي مقبتها هدي جرتسي ما هي كل عضي سوى دول يعني دات كسوه الجيدة الصومال الآن مي ميسان كسياسة قابك وحلوقو قيب صدا الصومال الآن إنسان قيبك أهين دات ميسان له oo dayax ka soo cabay oo yaanti siyaasadaha caalamka meelo badan ka soo shaqeeyay yaani marnaba lagu ma arko saaxada siyaasadeed ee Soomaaliland marka taasi maxay ku dhacday hadii jirto weeyaan su'aasho horta oo war waan ka waama maqaaliman heera wadala oo Soomaaliland aad dura oo yada meesha waan la haystaa xaq cadaalad مقام دقمة دولة قرون يحي وحيابا نوعا سوى سامي قيب سيديو مركا قال كو دلتا حتى اي سيبا اي سيبا ابيو سكريان ويرادان قورما السلام دادبا الله يسيديو هورتا وحيابا هاي شاشيغيان وحواك شاشيغيان لكن سيدان اي وحكو شاشيغيان نماها إلي سمالي لان زعم القايب سي وحوين لقول لها هو بيشن كي سمال الله أنا غير أفضل أي مقرة قايب تكا هاي كمية شريبة سمال الله وخلقنا سمال الله دولة ضوضاء هذا ساسة خمد ما يحي عند تريب بورا موح لقول شيء إن بطن وضع نغضة نوضع قوضة نورا هذا بحيل لك راح يستو لسكوع اليوم جناس يقولون يوسف صعد خنو صان نغضة لكن ماشى إن دولة لقراقات قاتية وحلك هو حقيقي قرشها السماء هنا قرش ناينتي تري دكتور شينا بوها وضياشي ناينتي تري بورا ماشى تقاتنا وضيار هذا عقل بدن وفوق أنا أرق له وحالة ده وحصل لي يسيف في عنده قيمة يبقى أنت لو جبها أنا قاتل لكن كره هذا وضع السياسي جاه ما أنت بروا قدر لقلي يمكن نبض للنقطة جو برو تيجي في وسبي بدلين حمر وخيف تيما يان يتوب بياد أكي استحالات ديدا وحيابا بضان طبضان قربا حي قرأينا ونقاران لهي لكرو قاران لهي لكرو ميكا أبروتين تيغا حيستاي تطكا إلو ده كنت وخيو يحضو سامي قير سلاما قادان إيو تنكلوي ياني تنكلوي ولينا ميلو صعب بذلك بركا أنا قوة حنا مستنى هاي تطكا الرابين وفبدلان وين اللي استراتيجية يو ماله وصعدان لكن ما أنت أو إن من حوالين الصومال لان كايه أما واحد مجابه وأما واحد محييه نمر رياكشنه بحنايا أو لا خير خير هبل حوالين مجابه نيو نصير سيبو نسيه ونصير نبيبو نسيه وروحن وابد ديدنت هاي بقى وحيت هاي هو ديدنت حاتك على شعشك سيد السيه كبيد السيه حتى قالت عشان كان إن عدالة وحلو إن وحلو قيب سدي هنا وحلو قيب سدي والريلي سيستم كان إنه هو طبعا وضع أكثر تكمل ثمانية صار تذكر لو حنا ركاي أرنت هذا تذكر أنا والله ما قبى ويبو وحن آد قلنا عبي استعمل كي أنا ما هالنوع عصك هذا يان ولي بد قار كود وحكوت له إن عدالة يرتا غير أو ضل أي قصة مين يان ماين كولونايزد أي مسكح حدود عن جميسي نمو أخو سمانين وكرد غاية داد لحيستو وكرد غاية داد آن وحباية هانشرين وكرد غاية داد ناينتي تريق اللاستراي وقاكو دريشة وشي دريشة نيان السنة البورة مدقشي وحبيكو حسوق دي أحاو حبيكو بجي أقرأت خيار الله أدور رالي سؤال شيدا وحنما لينينا تفي عن هذا بيدع هذا هذا وفهمين su'aashayda waxa weeyaan Sami Qaybsi ma kama hadlayso miisaanka siyaasadeed dadka ka qayb galay Soomaaliland weeyaan waxa su'aashayda ku qotonto inta badan waxa la leeyahay marka loo eego beesha dhaxa dadka wasiirada ka ah iyo dadka reer awdal dadka wasiirada ka ah miisaanka siyaasadeed iyo aqoonta suma dhigmaan marka aqoonti dadka aqoonyahanka reer awdal awdal gudaha joogan dabadeedna nidaamki kamid ma ahan hadana Soomaaliland baan nahayna way leeyihiin marka arinta halkeys ka qaban laaday waa halka meesha su'aashu ka taagantay
ماي دد دد كمان ترى راهو ده الوزير روا دد هذا قال له ساعتين وانا وحبرتي تيديرس مال في عنك سو شقيني اللي كان اسمه عمر اوف جونيا كما هذا يو صدق اسمه اوفرال majority dadka xeerar awdal ee wasiirada oo noqda ee qadad wax bartay runta ma kala rabo ma garatay ee kuma xidna qofka ee meesha la joogo waxa weeyaan qofku siyaasadu oo qofkan uu meesha u tiray wuxuu rabo ee de Muuse Suudi ee iyo hadoo aan lugay Cabdullaahi Yuusuf aqoontiisa ee caadiga jaamacadeed ee wanaan ma waxaynaad waxu bartay magarat halku gaarina waa la ogyahay kuma xirnaa qof waxa uu qabanayo iyo aqoont khibrada kama heemsan kontekstkan aan ku shaqeynaano kontekstaa u baahan ba aqoona waaweyn ma aha inaad isticmaali karto kaarash caadiga la yaqaan ba horta muhiima aqoontuna xogaa dhaqaale soo kubisa laakiin siyaasada jirtay waxa u baahan tahay dhiranaan iyo fahansanaan meesha taala iyo qofku wuxuu yahay oo bii qof laakiin beesh u yahay haduu qowsan yahay ee oo ku nool yahay waxyaabo kale oo aan riya ah ee waxa qaban maay aniga siyaasha ee saasan u fahmay laakiin miisaanku waa miisaan beeleed oo siyaasadeed ee ma aha shakhsiyad aqsiyad waxaan tusaalaha ugu siinaya Cabdi Samatar waan inta soo professor ah waxa maanta wuxuu daba fadhiyaa Cabdi Xaanshi waa han jiray agaan maareeyay tiyaatarka ee gabdhaha heesayay wiilasha heesayay kala quray iyo kan muusiga intaas muusiga haydii tumiyo kaasi ana caawa baarka kan neek ana kaasa ku tuma muusiga iyo kaasa ku coday iyo abwaan nin inta kala duri jiray wana qoon badan lahayn ayuu maanta dadaw fadhiya wuxuu weeyeen qofka waxaan u rabo iyo waxa uu yahay weyn yaqaan baba ya adama sutays su'aashayna ugu dambeysay barnaamijka ayaanu soo gaarnay su'aashaynan waxa weeyaan safarka madaxweyne Muuse Biya Cabdi oo ku yimid gobolka Awdal gaar ahaan jaamacadda Cambuud iyo dareenka ku xeeran guux badan ba jira jaamacadda Baryaan buu la gilgilayay sumcad darro badan ba ku socotay arimo badan ba jira weegan muqaddarad fara badan ba odayaal iyo salaadin iyo dad waayeel oo bulshada muxtarim xaqooga ka inta la soo yaray la soo fariisiyay bal arimahan iyo waxan socdo iyo adoo soo xurinayo sidaad wartaadigu boqoshada musabbiixii ku tagay awdal soo dhaweeyay awdal meelaha musabbiixii kuma kamid tahay iyo booramaba dabcan hawsha uu socday waxa haydoon inuu soo sheekay ardaygii mashii ka dhalan jibinaysay sida ay inta badan ba ay sameyn jireen kuwiisa ku riyaade daahir noqotay aday noqota siilaay laakiin aragtida marka uu Muuse Biya meesha tago xoogaa ka badbaadinta waa la soo dhaweeyey iyo rooga casba la dhigay iyo dadkii local area loo baxay Muuse isaga isa soo dhaweeyey cun soo dhaweysay ma jirto dhammaan dadka meesha jooga ee gabdha iyo inama iyo odayaal ah way wada kharash garaysan yihiin nin kastaaba lacag buu ku yimiday oo organization ururada fadhiisan gobolka wada baa la abaabulaa maayadkii prasaadka abaabulaa lacagaha la siiyaa gabadhi baa loo kireeyaa labiskooga gabdhaha la siiyaa inamada qaadkooga iyo hawlahooga ay leeyihiin roogan dara iyo meelaha la dhigayna ora mal lagala yimaada waa la dhigta marka Muuse isaga is soo dhaweeyay kharashkii budgetkii isticmaalayay dawladda ay isku soo dhaweeyay tamara xumin wax hadda ay xaaladan shan u taagneyd oo Muuse qori la daba taagneyd ma jirin laakiin meesha waxa taala wax weeyaa dadka diidan Muuse Biya Soomaaliland iyo aragtidan uu cuntay ila iyana dhanka uu ka shaqeystaa oo ay at least ismoojiyaan oo ay xitaa waday xitaa karayaan ay raahdaan ay shaambad ku dhigtaan oo Muuse ta saabadeed nidaam tan tiitan ma jirto dhammaan dadka waxaan ka shaqeeyaa waxa weeye waa doctrine bay ka noqotay aqeedo in la ilaahdo in Soomaaliland nacayo wixii meesha madaxweynaha ka noqdo nacayo
روح عقيدة دي الإسلام كان نقول في الواحد لا منه براكتيكال أكشن بقى اللي هو بيها يعد موقتها قدكو هداينا نخيل نعد كلا أو موسى أو بدلا يس أو موقتة أو day by day إن أكتيفيتي سمعنا سو حلا يس أو ساعات إن وقت قصبي هنا موسى أي وحوط طورة أيو سمعنا إن أبوان كنا رالنا حريستة حسن الشيخ مؤمن وحو يري إن قد بوسيقى مرو قومة ماي شركي نانتي كان عايد أيا وحو عارك هيا حوغا إن وحلا صوت طوري إنتي يون أكوما مشغولين قد بوسيقى تنا وحو قومة ما هيا ما هو إن قد سالي بصدق حيوان خيب صدق لأي عدابا نكا مقاد هيلي بطورتو حبدا وحو الرئيسي قفصدق أيا غاثة إنتا قلويت آوضا إنت أما يدعيقان أما كثكي صوت ورندنا عيهان بدنا عني يدعيقان كما قبصدان سيدا حيوانا ذا قلقو كمان لسوي سيد ديقاء وكلمة كنة حقاته إنتا سود ديقاء باقو طبع على رأيسا بل حاجة دي برسو واساس ونوع نيرا وضل صد وبصداس شيء الله توري إنتا داوري إنتا كرنام كي صوت توري كان وحيستو باي فيراري نطي نيرا سواح قلوي إيغيان حتى كان إنتا كو قبصدان ku qabsan maayaano iyagoo is iriyeenayaaba ki hilibka tuuray islaama jiray karaan baastiga noocaas oo qas ah taa inta baqo walaalada waxa ma hilibka tuuray inay wax isku qabsadaan iyagoo is jeersan ay hargeysas la galaan ama kara in ay ki wax qaday inta carara uu hargeysas jeero uu qareen garanaysaa ay la fiisa looga boqol dhawr waxa kan xoo iyada ma karto kaantay de siyaasada ee gurigu ama reer oo dalay tahay ee cad protocols waa nooca ee siyaasada ee sadu wax alaala wax ugu galayay waa hagaag ee engineer adigo mahadsan geesi lama gaagixiyo ee arinta jaamacadda aan soo gunaanada qof barnaamijka ee jaamacadda Biryahan waa la yar gilgilaya xaga wax barashada tacliinta gobolka arintaasii maxad warata marin siyaasada sanbad warata aragtidaada adiga waan noocay wallahi aniga hadda threat reer awood lagu yahay aniga ogaantayda ma jirto reer awood hadii jaamacada laga baabiyana waxay ku khasaarayaan oo hadda taagan leeyahay waxa saay kaga daadanayaan ma jirto reer awood aniga wax malaa bisanahay Soomaaliland caadaas inay wax investment gariiso ay wax tarto ama reer awoodaha ku mashquuliso ama wax kala ban kare kala haato amud waa lagu mashquuliyaa reer awoodaha waxeen it's not the big deal wax weyn oo meshii yaalay ma jirto in reer awoodaha laga fikiray hay nidaamka siyaasiga reer awoodaha maanta gacanta ugu jirta goor mu ka baxay waxaan baa gacanta ka maqan intii taahir ay tahay dibadeed oo ka mid tahay siyaasadda qabalka awdalo oo Brasaabidan Brasaaban u dhalan uu isticmaalayo nidaamkan Brasaabida la isku bedelayo waa nidaam noocay ah nidaam Brasaabiga aaminsanba dawladda heba isticmaalay jiray ujeedadeeyay kala hayay isku bedelka Brasaabiyada isku bedelka arrimaha Brasaabigu waa siyaasi maaha technocrat maaha duu la ku roon yahay xafiis maariyad lagu soo qoray oo asabii iyo waxnoo caasma waa xubinta siyaasiga gobol heer gobol ugu sareysay weyn marka in xubinta siyaasiga heer gobol isku soo tilaydo hal isku bedelo waa nidaamku siyaad baray sameen jiray nidaamka Ethiopia inay ilo sameen jiray oo rabay inuu umada ku basaaso umad ma kala rabayna horumar la sameeyo dadkeeda ayaa gacanta lagu dhigay waqtiga dahriyaal ma jirin waqtiga dahriyaal waxay lahaayeen xiriyooga ciidankii military way lahaayeen een arrimo badan oo siyaasi ah gacanta ugu jiray isiriiriyadka conflict inter conflict gudaha Buuxiye dhexdiisa la wax badan banaanka ayuu u saaray laakiin dad ma jiraan ama urur ama aqoonyahan ama wuxuu ku sheeg oo arrintan angle looga badbaadi kara meesha la imaanayo marka waa dadka faaleynaya maalinta aad baa maasantaa mararka ugu dambeeya engineer maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Arliye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Arliye goboladeed mararka ugu dambeeya ka siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo bulsho iyo deegaan mujtamaa guud waxaad u direysaa baaq ugu dambeeya muxuu yahay anigu waa maasantaa Faisal
كلي ترى عن سينا يو يعني لا يعني لبضع جدحان براها برا ومدل جد بورسي أنا بعد يا ما عواش هيك يا بها لما بلدها ما نقمه قبيل كسي عادي يو قبيل كلامك على شفتها صحابي بشيء كتير أو قريش بردي وشدد كتابة أنا قلت على مركا كوميونيتي جد بورسي مش الدولة بهالشيء كان أنا جوا حفرات هنيا إن أينا كومت كرينين الرمحاس مركز صعبة تزعل إيركم شقادة ويس حق الله صعبة قد كمان تقول إني ياو فرماشة فرماشة هو وينغرين يا ولوس كرين يا راني كفرماشي وين كيسي لوس كيسة هاي نقدر نقطة خلا هي بالكلا عن ما من قبل ده قصام حي صعبة قف كمان تقول شيء كرا إن فور ييرز كصاصة محادور نبي الصومالي يقوق شسا استوري كوا كميل جات سمال لا بيكون فرنت يبال سمال لا نحاق وشاق وصاصة صعبة وواحد يمن دونا بروجكت فدراليزم وسمال الله قد حطوله والعكتي سي وطن بروجكت قاسي هدو يمادو ما سيدا ما انت الدعالي عبد حاشي مهدي قريكو كلافايلة ايه الله باكو كلافايلة اللوران دونا ميتشو ستوح سويديني نمانك حقا نشوغا سياسيين في وح اي سياسي ويهين او ما انت قضي ده هي وحاسي سياسي ويهين هو بدا مخدا شاك استرقونا يوم قد يرتا شغلان باجرتا روحا شغا الشغل إلى هاي بعض هي سياسة الحال هاي الساعة أفتح السنة صار صعبة وحياةها هي بدلة مع من قبل ده كان فتوى ولا بس في مين كحرسن واحد ويا وركيس في مالي لان شن قبله وقبله ده قوية وسمال لنا بحرسن وري بالله بل اللي يوديس بيد إيري يقول لهم كشفته ولا قصار الطعنة مصدق مع من قبل ده سمال لنا قط طنطة بروتش كنوع عسيا كده يقول الطعنة والله يخطر سيدا ما أنت إلا بعض عبد حنشي مهدي يقول له سوف لغط دوا فعلا يهو عمسي يجي دنتو ده لغط أيام كعب صانة يا دني دنتو ده هدو نا عيسى لنا إلى هاي سمو في العيو وحن لا يهاي نمكر هاي مقدشة قبل فدراليزم كونفرو كتير يا يهو قوي بو عادي يا يهو القرش كي يا شا وتاريخ ده وحويا وقفكي وحفي عنك دلعي أي وكده دلعي لما إلا ويهو كوا وحن لي حي أرمها سمال الآن يرمي هذا أغلى وسمال الآن نبات بالوحية هناك بالوحية والأغية هاي إن سام قيس هي أول قيس يوحس ما قرأت حديث سمال الآن أتوقع عصنت هاي فضلا كضاد إن للسمية في استراكشرين إن لقابي يدب لقابي دول نبدأ أو مدحوين يا برايم مستر لك أكو قانعين إن هذا وحكر رأي السوء أو حسب أنو فرنا يا فوائد مصر أنا ترى هذا مدحوين كوبيا فرت الأوضاد له إيوه مدحوين الحجاز أوضاد الأولي بترت للي ما قرأت نما كان خلايا نما كان تاجس أصلا نما كان خلايا معارض في سومال لان ديدن هي كانوا وحنا لي ونما يهو معارض ما ديون عارف ليه ديكان نقط سياسة يدنا هاي ديكان نقط إحنا اللي جوتشيو نعيب كا غير أوضل أتقلل السنة بيرش الحق اللي دي والإساق سجى بنفس وحي سجى إسكبر كيسان وحسار اللي ضو أوضل حيستان متشلو وحسار اللي يسود اللي متشلو وأن من كهري قرمس أما السلام لبسلو يقانه أو إساق بنفس هل قاعي وأن من كسود لي هرجيسية برعك بابي من في هرجيسية برعك بابي بعيرة بقطرية يبكون وحي لي إن جاي دي قدر قالة هذا لا كردي إن إستاق وإستقي وردبان ونمان إنكاري كود بنت هاي ونحلي ينعيب موسى أو أبور يوصو مالي قدري يبا معمولا يان حدا أدنا بيالحان خسي قبسستك ور إنك هرقسك شوغا ينك برعان شوغا ينك برعان حيسك شوغا لمان تود باهيدا أوضب أي قبطو ونك هرير جلو بورسية هرير أوضب قبابو أيه ينقبان مقرد مركا نماك يان نمكينا معارض كي أمقر بتشوغا أما مركا تشوغو war inta dad dhaxdan heera oo waxa nacayb ka duugilnaa san beel beelaha goonida siyaasad la yinaada heer kan aad nacayb ku gelinay san iyaga aad isticmaali kartaan walaa dadku isticmaali kartaa oo idii fuudayn kara waxyaabo badan oo aad idii hadda idigu adkaan laha marka nidaamka challenge gareeya dadkana vision tusa siyaasad cusub la yinaada hal isku joojiyo waxyaabaha nacaybka ninka isaaq nacayb برينا جد بسوق خلا قيبنا يا سي خلا وحيني خلا أنت أصلا يا بسوق ويا أدمع صنطة هدي
أدي أحد بعض ما صنعتها أنت يا مستشار فيرنا برنامج كني أرليا مانتا أو أنك قال لنا قط بالدورة مرتين وقولنا إنه هو إنجنير كدادير إنجنير محمد عويل وجوجا مقالة مقدشو محمد عم بقول لها أحد بعض ما صنعتها